kulankan oo ahaa mid maalmahanba u socday ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaasi ayaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay bariga xaafadda Filibi oo ahayd goobihii ay dhibaatadu ka dhacday isla markaana lagu boobay goobo ganacsi ayadoona sidoo kale ay ku nafweysay gabar u dhalatay dalkani Koonfur Afrika inta ay shaqaaqadu socotay xalinta khilaafaadkani ayaa loo xil saaray 10 xubnood oo ka kala socotay labada dhinac waxa ayna TV-ga Universal si isku mid ah uga warbixiyeen waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi ayadoona rajo wanaagsan laga muujiyay in is-afgarad lagu dhameeyo waxyaabihii dhacay. Now I have a hope that everything is going to be sorted and I'm very glad the way they talk or the way the situation is. The people of Somalia are our own brothers, because remember in the past before 1994 we were safeguarded by those countries. We must never forget that people must not do these things, but we can comment that this is not about xenophobia attack. It was a looting, it was an individual who started looting, a criminal. madaxda xaafadda iyo dhammaan ururada siyaasadda iyo inta u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka oo ay ka mid tahay UN-ka waxaana ku soo gaarnay go'aan in Soomaalidu dib loo dejiyo macnaha dhibaatadii dhacdayna hadda famil ku waxyeeloobay oo cunug gabari ay kaga dhimatana aan magteeda bixinno marka annagoo badan oo Soomaali say u dhantaa maanta halkani waxaan ku siixinay go'aankaas insha Allah Soomaaliduna wixii caaw ka dambeeyay dugaamadooday ku naqanayaan. Intaa kadib ayaa TV-ga Universal waxa uu booqday goobihii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay boobka loo geystay waxaana noo muuqanayay goobaha ganacsiga oo haawanaya halka qaar kalena dab la qabsiyay. Xasan waa ganacsade ka mid ah ganacsatada deegaanka waxaana kula kulmay goobtiisa ganacsi waxa uuna iga warbixiyay sida ay wax u dhaceen xilligaasi. kuwa xabadaha ay nagu soo rideen markay mashiin jibiyaan rabeen waa aragtaa laba xabadood nagu soo rideen kaas ma soo geli karaan meesha meesha dhibaato badan ka dhacday waxay meesha yaalla waa qaateen firijadii waa qaateen hantidii kale meesha nagu jirta waa qaateen adiga alxamdulilah de kulli dhibna ma soo gaarin oo dhaawacna ma soo gaarin laakiin argagax badan waa dareemaysaa qof ayadoo ganacsi ku jirta inta loo yimid xabada lagu bilaabay oo meesha lagu xabadeeyey dhib kale waa la socotaan naftina meesha kala cararnay bulshooyinka waxaan ku tagnay annagoo qaarkoobihii ka tageen. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.